laba arrimood isweydii xeerka oo saxiixan oo koobi ah saxaafadda lama siinin, bulshada soomaaliyeed looma soo bandhigin, wariyaashii meesha tegin waxaa la yidhi waa laydinka soo dabadiri doonaa, waa koow walaalow xeerka ma qudbisira, maxaa loo qarsanaya? Waa qodobka labaad oo meesha ku jira waxay tahay waa rabaa inaa isweydiisid. Madaxweynaha waxaa xogta aan ku haynaa inuu saxiixay 30kii bishii July, waa 30kii bishii 7 maalinta wasaaradda warfaafinta ay xafladda qudbasirada ah u qabanaysana waxay ahayd 26 August, almost ama ku dhowaad hal bil kadib markuu madaxweynaha saxiixay. Maxaa la qarinayaa oo meesha ku jira oo la rabaa in maaragtay si mugdi ah lagu marsiiyo? Su-aashaas markaad isweydiinayso labada su-aal, waxaad ka fikirtaa xaaladda dalka oo hadda ku jiro oo ah marxalad la yidhahdo marxalad kala guurka ee doorashooyin la aadaya ee la rabo warbaahinta Soomaaliyeed iyo saxafiyiintu inay helaan access ama gaaris ay gaaraan dhammaan goobaha wararku ku jiraan oo ka mid tahay goobaha doorashooyin ka dhacayaan. Waxaan awal walaac ka qabnay sida ay u shaqeeyaan xarumaha dowladda oo xayiraad la saaray wariyaashii oo baarlamaankii loo diiday oo madaxtooyadii aada ogtahay wariyaashu inay tegi karin oo geli karin oo warar ka soo qaadi karin oo aada ogtahay wariyaashu inaysan wareysan karin wasiirada oo aada ogtahay wariyaashu inaysan su-aalo ka keeni karin musuq maasuqa dhacaya ee hantida dadka ee dadweynaha Soomaaliyeed la boobayo ee aada ogtahay wariyaashu inaysan su-aal ka keeni karin xadgudubka xuquuqul insaanka ee loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee loo geysanaya dadka Soomaaliyeed waxaas oo la samaynaya. Marka iyadoo waxaas in ay jiraan ayaa xeer ku sheeg aniga aan u aqaano oo ma aragtaa ah xadgudub iyo khatargelin nolosha iyo badqabka saxafiyiinta ayaa la keenay. Waata Cabdal, waa usoo laabanaynaa xaaladaha waddanka ku jira iyo waxyaalahaas oo idil. Xeerkan usa hore u sheegtay 2016-kii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay, dhaqangal ayuu ahaa intaas oo idil. Haatanna dib maadaama loogu sameeyey dib-u-eegis loogu sameeyey waxaa dib u saxiixay madaxweynaha hadda jooga ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda xeerkan waa xeer dhaqangal ah oo saxaafadda lagu dhaqi doono. Maxay tahay qodobada cayiman ee aad ka doodaysaan wariye ahaan yani oo saxaafadda khatarta ku ah, ma noo cayimi kartaa? Horta aan kaa saxo dhaqangal ma aha. Dhaqangal wuxuu noqonayaa marka dadka lagu dhaqi doono xeerkan ay aqbalaan oo ay damcaan inay ku dhaqmaan. Annagu ma aqbalin saxafiyiintaannahay, gaar ahaan ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed SGS iyo dalladda ay ku midaysan yihiin warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee la yidhahdo Soma, ma aqbalsana mana ku dhaqmayno, dhaqangalna ma ahan. Waxaan rabaa inaan kaa saxo kelmaddaas wariyaasha la dhex gelinaya ee laleeyahay waa dhaqangal, inaysan wariyaasha Soomaaliyeed ku qaldumin oo aysan dhihin xeerkan waa dhaqangal. Xeerkan ma soo dhaafin albaabka wasaaradda warfaafinta. Haddii wasaaradda warfaafintu sida ay sheegatay iyadu ay ku dhaqmayso iyaday jirtaa, annaga kuma dhaqmayno, xeer nooma aha, nama qabto, nalaguma xukumi karo, mana qaadanayn. Su-aashana u gudbaa ma intaad u gudbin ka hor faahfaahinta hore aad bixisay, xeer ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya markaas jirta waxa uu dhaqangal ku noqon karaa inuu soo maro aqalka hoose, aqalka sare, madaxweynuhu saxo, ugu dambeyntana laga baahiyo warbaahinta dowladda ku hadasho. Intaas annagoo eegayna xeerkan wuxuu noqonayaa xeer dhaqangal marka laga soo tago. Yasmin, adoo mahadsan, aad u mahadsan su-aal fiican. Xeerka madaxweynaha uu saxay farmaajo uu saxay ma haysaa? Xeerka madaxweynaha uu saxay sida lagu baahiyay warbaahinta qaranka waa midkan hadda ahayn. Marka laga tago warbaahinta qaranka waa meesha u qareemaysa madaxweynaha. Warbaahinta qaranka qalad ahba. Erayga warbaahinta qaranka absolutely aad ugu xumaa inaad isticmaashid. Warbaahinta dowladda waa inaad tiraahdaa. Warbaahinta dowladda waa anaga waxaa haynaa warbaahin state run media la yidhaahdo, warbaahin afka dowladda ku hadasha. Qaranka ma madasho. Labadaba waa u dhigi karnaa. Qaranka annaga waa u dhigi karnaa. Iyo kale Yasmin, qaranka annaga ah. Qaranka waa dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed. Waa inaad tiraahdaa warbaahinta dowladdaqaranwarbaahinta dowladda waxaa laga sheegay xaflad yar oo la qabtay oo qudbasare ahsan sheegay oo dad kooban oo xildhibaano iyo shaqaalaha wasaaradda u badan ay ka qayb galeen oo la yidhi waxaa la shaacinayaa xeerka. Saxafiyiintii tirada yaraad ee madax bannaaneed markay meesha tageen oo yidhaahdeen aawa xeerkiina waxaa lagu yidhi waa laydinka soo dabadiri doona. Ma haysaa sawir ama muuqaal muujinaya madaxweynaha farmaajo saxiixa? Waa kow. Ma haysaa xeerkii madaxweynaha uu saxiixay? Cabdalle, mar dhow haddaan kaa dhex galo adiga wata. Mar dhow adigaa yidhi 30kii July madaxweynuhu saxiixay. Halkan waxaan ku hayaa oo aan kaa marada tusayaa xeerkii uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii
January sagaalkeedii 2016 oo saxiixiis uu ku yaalo ayaan halkan ku haya sida aan kaas u hayno ee kaas loo shaaciyay ee banaanka loo soo dhigay maxaa kan loogu soo bandhigay horta kaas waa kaas dhaqangalka waa tan su'aasha waxay ku dhigtay dhaqangalka marka erayga dhaqangalka absolutely meeshaas ayuu ku dilmay dhaqangal ma ahan wasaaradda warfaafinta ayuu afkeeda ka sheegatay albaabkeeda ma soo dhaafin compoundkaas uu ku dhex jiraa haddii la xadayna meesha laga dhex raadiyo oo dad meesha ka soo dhex baara ha loo diro saasaan dhihi lahaa waxaan usoo gudbaa su'aasha kale qodobada qodobka 18 ee xeerkan waxaa ku qoran saxafiyiinta soomaaliyeed ee madax bannaan in lagu qori doono diiwaan ay leedahay wasaaradda warfaafinta waxaa lagu qorayaa magacyadooda waxaa lagu qorayaa sawiradooda waxaa la qabanayaa all personal details xogta gaarka ee qofka oo dhan ayaa la qabanayaa taas oo walaaceedu ugu horreeya uu yahay waxaa ku jaban marka ugu horreysa waa sharci darro in horta wasaaradda warfaafintu ay wariyaasha madax bannaan hoos tagaan oo ay diiwaankooda qabtaan diiwaangelinta wariyaasha waxaa la yahaa self regulatory waa wax ayaga u madax bannaan yihiin oo ay ka samaystan karaan ururada ay ka tirsan yihiin iyo associationiskooda waana joyce weliba waa xor waxay u yihiin laguma qasbi karo xataa siday rabaan iyo warbaahinta ayaga ka shaqaystaan iyo ay dhikaaro u samaysa laguma qasbi karo labo halista ku jirta waxay tahay haddii xataa ay timaado dhacdo waxay tahay amniga iyo safety-ga xogtaas ee dowladda gacanteeda gelaysa cidda damaanad qaadaysa waa tee ma ay jirto magaca iyo idkaarka qof kala siibaa xog ah oo dowladeen laga qaata laga baqayaa xog waxa ah magaca saddexan qofka magaca saddexan personal identity oo ay ku jirto qofka meesha uu degan yahay adresska oo ay ku jirto bankiga xisaabta oo ka isticmaala accountka ka isticmaala oo ay ku jirto hay-adda uu shaqeeya oo ay ku jirto telefon numberka oo ay ku jirto emailka uu isticmaalo waxaasoo dhan waa xog muujin karta dhaqdhaqaaqa maalinlaha ee qofka saxafiga iyadoo aan ognayn saxafiyiinta ku nool muqdisho iska dhaaf gobollada kale kama hadlaya kuwa muqdisho ku nool inay badqab la-yihiin oo ay ku nool yihiin xaafado riskigooda badan yahay oo ay ku nool yihiin meelo halis ah oo magaaladan ka mid ah oo haysan ku haysan protection iyo damaanad qaad ku haysan waxaan ognahay wariyaashii magaaladan lagu dilay dadkii dilay inay magaalada joogaan oo suuqyada iyagoo suudad wata ay fadhiyaan ikaadi cid badbaadin karta oo wariyaasha ka badbaadin karta arrintaas ma jirto absolutely waxaa khalad ahba inay wasaaradda warfaafinta soo jeediso wariyaasha madax bannaan inay hoos tagaan waxaa meeshaas aan ku darsanaya ma isweydiisay xuquuqda wariyaasha ay wasaaradda warfaafintu siin karto marka ay diiwaan geliso maanta aan kula hadlaya saacaddan waxaa isbitaalka jooga oo ku dhibaataysan wariye la yidhaahdo maxamed cabdi xuseen caraaya ku magac dheer oo cameraman wasaaradda warfaafinta ka shaqaynaya oo isagoo wasaaradda u shaqaynaya oo shaqo ay leedahay dowladda gacanta ku hayay TV-ga qaranka gacanta ku hayay ku dhaawacmay oo isbitaalka ku rafaadsan oo aysan dowladdu ilaa ay hadda waxba u qaban ikaadi waxaa ka horreeyay kuwo kale oo magacyadooda haddaad u baahato aan kuu sheegi doono oo 1 iyo 2 iyo 3 kuli waxaan haynaa kuwa hadda cabanaya oo isla wasaaraddaas ka tirsan waxaan haynaa kuwa ka cararay waddanka xadgudub ay kala kulmeen isla wasaaraddooda ay kala kulmeen wasaaradda noocaas ah ee usaas ah waaba ku ceeb waa ku fool xumo inay maanta ceebmaarata xishood la-aantood intayna soo hor istagaan ayna yidhaahdaan diiwaana ku qorayna wariyaasha taas waa qodob qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa markii ugu horreysay taariikhda sharciga in la samayn doono faafreeb hordhaca oo loogu marmarsiyoonayo arrimo ay ka mid tahay xeerka jebintiisa waxaa awood meeshaas lagu siinayaa xeer ilaaliyaha xafiiska xeeraaliyaha oo soo oogi kara dacwado lagu soo oogayo wariyaasha iyadoo la dhahayo waxay jebiyeen xeerka ama xeerar kale jebiyeen taas waa qodobka saddexaad ee xeerka faafreeb hordhaca in lagu sameynayo wariyaasha iyo saxaafadda iyadoo mamarsiidu ay tahay jebinta xeerka inay tahay awood dheeraada anigu haddeer qodobku way horyaalaa mana ka arko faafreeb baa lagu sameynayaa warbaahinta madaxa bannaan qaab noocey ay ugu jirtaa warbaahinta madaxa bannaan baa dowladdu faafreebi doontaa annagoo u jeedna dowladdu wax faranfeer ma samayn karto dowladdamagaalo warqaduu ku yaalla warqadaha way horyaallaa qodobka saddexaad faqradiisa afraad waxaa ku qoran waxaa reeban in la faafinta faafinta madaxa bannaan lagu qasbo inay faafiyaan warar ka hor imaanaya maslaxadda dalka nabadgelyada dhaqaalaha siyaasadda iyo bulshada ama u danaynaya cid gaara kow qodobka saddexaad isla faqradda saddexaad waxaa ku qoran warbaahinta gaarka inta dowladda ah wararkooda faafroob laguma samayn karo haddii ay shaqadooda u gudanayaan si waafaqsan shuruucda dalka oo ah shuruud muujin karta in meeshaas wax ay faafinayaan loo samaynayo shuruud la rabo in lagu dabro oo lagu sameeyo isla qodobkiisa iyokaadi isla qodobkaas saddexaad faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa xeer la yidhaahdo xeerka
أنشح ورباهينت code of conduct وصو ساري دورو قولها ورباهينتا قرنكا code of conduct أو قولها ورباهين قولها ورباهين أو هوس تجدون ما يكون يهين ما أبسولي وقالينا موضوع عسقوني أصلا قلت قولها سؤال بكاوي ديني قولها سوا قولها قول ولياشة وزارة ورفافين يانا قلين دبك قلتونا سؤال بكاوي ديني سيأترت وانا أسواق عنا مركو هوري خذبك سدحات فافرين بور دعينو كيناي وحاوا شرعي وحاوا شرعي كما شقايا نية سمان يهدو مئمانكر كما شقايا وحاوا البوا إن العدايا أول لك اللي رقرايا وح مقدي أما قاما كرنو واتا سؤالا كاوي ديني قضب كان لفتركيس قضب كوحا كو قران دولد ورياشو مباهين كران وركو هرمانا يمثلحة دالكا وناشنال سكوريتي ودالكا وحي دمتوها نبتقلية دالكا دقالها دالكا سياسة دا يبلشي دا ما وحا ربتا ورباهين تيني تبسو انتا سوحك سورجي دا سيدا وقو سورجي دا قضب كان سؤالت يا أبو في عمبا ويدسوق ورحبا ورباه مثل حدا دالك أمني قرنك بحالي دا أمني قرنك حالا وحو البقض وشرعيكو ما فسرنا لكن أمني قرنكو قف البوح أوي قناة دانتا وح مثل حدا ما إسوي ديسا سببت اللوه فسيري وشرعي اللوه قف السيري وإلوه اسقلينا مثل حدا دلك مثل حدا دلك وليو البوح أوي هاي أرداع الشرعي وحا هاي سائل الفسيري قوض البلا تسالا ورباهين محيطا ووبا فسيري مثل حدا دلك مفسرات بك أقبها أنت عبدالله فسيرات قبا هناي وح كستوى مثل حدا دلك مفسرات بك أقبها أنت وريو أكاديمي وورتشي دينية وحان روا ناشنال سكيورتي أمني قرنك وح أوي هاي أمني قرنك وح والبوح قدر قلينين ماي أمني قرنك أمني qaranka waxay noqon kartaa sarkaalka dawladeed ee tuuga ah ee hantida dhacaya markaan ka hadlo amniga qaranka ay noqonaysaa amniga qaranka waxay noqonaysaa isbitaalada Soomaaliyeed deeqda dibadda lagu keenay marka la qaatay suuqa bakaaraha lagu iibiyo hadaan ka hadlo amniga qaranka ay noqonaysaa amniga qaranka amniga ikal amniga qaranka waxay noqonaysaa hadaan ka hadlo sideedii dhalinyarada dhaqaatiirta ay wax baratay ee golol suuq ikal ismiin sideedda dhaqtar ee Soomaaliyeed ee dhalinyarada ha ee aqoonta wanaagsan sameeyay ee caafimaadka ka shaqeynaya ee lagu dilay ee tuulada golol ay ka tirsan shabeelaha dhex hadii aan warma warbaahinteeda ka warrado amniga qaranka waxa ku taalay diga ika waxa ay karaama taaganaa laakiin waa fasiri kara waxa salaad ila hadda maya laakiin waxa fasiraad ka fasiraad khatar gelinayna wadanka annagu waxa ay hor yaalay talooyin sharci ah oo aan kala tashanay qareenada oo aan sameeyney markii xeerkan uu soo baxay waana u sheegna walaa aan ka qabno cid kasta oo arinta aragtay way nala qabtay maya ika maya yasmin dalka wariyaha ilaalin kirin inuu soo jirin yasmin waxay tahay arimaha niyad wanaag meeshaan meelan meeshaan waxa taala waxay tahay wax kasta waa in inta la cadeeyaa la qeexaa wax la isloogiya la sameeyaa hadii Soomaalidu ay rabteen iyo wanaag kuwada shaqeeyso federaal ma aysan samaysateen inay Soomaalidu iyadoo kala tagtay uusan aaminaynin oo aan wax kala qoranno ay ku ballantay federaal sharci la yiraahdo ay samaysatay sharcigaana wuxuu noqon doonaa xeer lagu dhaqi doona wariyasha iyo warbaahinta Soomaaliyeed mustaqbalka fog ayuu noqon doonaa wax kasta oo lagu qoraayana waa in inta la cadeeyo hadhow aysan tuun iimaan karin oo si kale aan loo jeedin karin qodobka kale aanu galno marka qodobka bixiga ugu gudbin hadda laba qodob baa hayaa tiri waa labadaas qodob waa qodobada aan ku dhalinsanahay sharciga qodobka afraad wuxuu sheegayaa in faafinta dacaay warar been abuur ah hurin colaad dhiirigelinta qabyaaladda faafinta dacayad aan sal lahayn baahin warar kasta oo ay ku jiraan nacayb ama xagjirnimo qodobka afraad ayaa ka hadlaya taas oo ah iyaduna qayb labaad oo u qil bixinaysa faafreeb ku soo socda warbaahinta hore waa lagu sameynayay way jirtay waxaa laga xanibay dhammaan xarumihii dawladda waxaa laga xanibay wareysiga inay sameeyaan waxaa laga xanibay inay ka hadlaan arrimaha public interest ka ay dadweynaha Soomaaliyeed ay daneynayaan oo ka mid tahay COVID-19 ka wixii laga qabtay oo ay ka mid tahay amniga dalka wax laga qabtay oo ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ku leeyahay wax laga qabtay oo ay ka mid tahay halkii ay ku dambeysay deeqdii loogu talagalay fatahadii beledweyne halkii ay ku dambeysay oo ay ka mid tahay lacagaha deeqaha lacagaha deeqaha ee dalkan soo gala warbaahinta ma baari karto maxaysan u baari karin cabsi ay ka baqayso haday baaritaan sameeyaan in la dabagala oo la dhibaataysanay waxaan ogahay oo aan la socda wariyaha warbixinta ka sameeyay stadium muqdisho ka sameeyay in loogu tagay xaruntiisa la handaday oo dalka uu ka carareen ogahay waxaas oo dhan iyadoo ay dhacayaan ayaa qodob afraad oo faafreeb u qil bixinaya ayaa hadana meeshii lagu soo daray iyadoo la rabo taas oo kale inaysan dhicin waxaan ogahay warbaahinta inaysan ilaa hadda baari karin arrinta golol ay ka dhacday oo taagan ilaa maanta oo 8 ruux oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay maanta u muutan yihiin ikaad marka aan sii socdo qodobka shanaad faqradiisa taa waxay soo rogaysaa ganaax lacageed oo la sheegay in lagu soo saari doono xeer nidaamin gaar ah oo micnaheedu yahay xeer nidaamin qolo gaar ah oo dan wadata oo kuwa xeerkan soo faafrikeeyay ah inay inta samaystaan ay lacag ku qortaan dadka jeebkooda kaga arursaan gaar ahaan warbaahinta iyo wariyaha Soomaaliyeed ee laga yaabo $100 ama $200 uu ku shaqeeyo
ee guri kale degan ee xaas iyo caruur leh ee amnigiisa halista ku jiro ee magaalada ku nool ee dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeynaya oo qoladan ay ku soo qortay qodobka shan inay ganaax saari doonto iyagoo raba inay hadhow tijeebkiisa baartaan raba lama qodob la aqbali karo ma aha waa qodob weliba halis ku ah in saxafiga uu si niyad furnaan ah oo cabsi la'aan ah u shaqeeya qodob hor istaagaya waa sharciga marka uu soo baxay maxay wariyaashii fikraddooda dadka mucaaradka ay ahayd oo haddii aan kula kaftamo adigu aad ka mid ahayd keliya ay ugu dhaqdhaqaaqayaan sharcigan ma mucaaradka keliya uu qaban doonaa oo muxaafadka u danayn doonaa xagga wax iska qaban lahayeen mise wariyaashaan midaysnayn su-aal fiican ay weydiisay waxaan rajaynaya inaad jawaabtii si fiican u dhegaysan doontid horta anu siyaasi maahay siyaasadna kuma jiro sida siyaasadda loo galana ma aqaan waxaan ahay qof saxafi ah oo mihnadiisa ku shaqaysta dareemay inuu badbaadi waaye dareemay khatarta inay gurigiisa ugu imaanayso dareemay markii la laayay saaxiibaday colleagueski kuwii aan isugu dhoweyn dad ee aan saaxiibaday ahayn wadashaqeeyayn markii la dhibaatay oo la laayay oo aniga nafteeda loo yimid dareemay in aniguna haddeen saan ku aamuso aana badbaadi doonin waxaan kaa saxayaa wariyaasha uma qaybsana muxaafid iyo mucaarad wariye muxaafida ma jiro wariye mucaarada ma jiro laakiin waxay aragtidaasi ka timid ama ka dhalatay qolo mar walbaba dhibsata wararka xaqiiqada iyo runta ku salaysan ee warbaahinta soomaaliyeed ay ka soo tabiso dalkan qaybihiisa kala duwan runtu waa dawo mar allaale oo marka runta laga cararo waa mar kasta oo waddanka u godgalaayo oo mugdi u galaayo waa inaan runta laga cararo wariyaasha soomaaliyeed waxay har iyo habeen every corner oo waddankan ka mid ah taagan yihiin si ay u soo tabiyaan xaqiiqada dhacaysa oo ay soo sheegaan qolaha marka rabta inay waxaas hor istaagto oo aan la tabinin oo dadka dhegahooda iyo indhahooda iyo qulubtooda la owdo oo la xiro qolaa rabta qoladaasa marka waxay tiraahdaa wariyaasha waa qaybsan yihiinoo mucaarada iyo muxaafada wariye mucaarada ma jiro wariye muxaafadna ma jiro wariyaasha waxay ka shaqeeyaan inay ka hadlaan waxa dhacaya waana shaqadooda taas waa shaqo kuma lihin wax mucaarad ah shaqana kuma lihin qolaa muxaafada laakiin taasaan kaaga saxaya keliya cidda qaylinaysana ma ahan qayb ka mid a saxaafada maaha wariyaasha soomaaliyeed min gobol degmo ilaa tuulo caasimada ka bilow dal iyo dibad kuwa ku nool si isku mid ayay sharcigan uga hadlayaan sababtay uga hadlayaan maxay tahay waxay dareemayaan khatar ku soo fool leh berito oo qof kasta xaruntiisii iyo gurigiisii ugu imaan doonto oo u ololeynaysa oo u ololeynaysa in xarumihii ay ka shaqeynayeen ee mushaaraadka ay ka qaadanayaan la xiri doono aan soo gabagabayno warbaahintu waxaa tir way kasoo wada horjeedaa sharcigan kuma raacsano dowladda kuma raacsano oo aakhirkii ansixisay haddii aan usoo laabano aan kasoo laabano wariyaasha mucaaradka iyo kuwa muxaafadka iyo waxyaalahaas oo idil oo aanaa wax caddeyn u haynin haddeer inay wariyaasha qaybna mucaarad yihiin qaybna muxaafad yihiin sharcigan waa sharci dhaqan galay adigoo ku hadlaya ururka aada u tahay xogeeyaha guud ma waxaad leedahay sharcigan oo intaas oo heer soo maray intaas oo saxiix soo maray nama qabto oo nukuma dhaqi karo walaal yasmin adoo aada u mahadsan oo aada ku ixtiraamaya aragtidaada iyo su-aashaada quruxda badan waxaan rabaa inaan mar kale kaa saxo sharciga uu dhaqan galay waxaa dhaqan galay hadallada ee khudbadaha ah ee kooxda yare isugu tagtay wasaaradda warfaafinta jeediyeen miyaa dhaqan galay walaal ma haysaa sharci saxiixan oo madaxweynuhu saxiixay oo banaanka yimid oo shaabadiisi laakiin warbaahintii u hadlaysay madaxweynaha leedahay muu saxiixo baa baahisay oo wax walbaboqolkiiba imisan ku kalsoonaan karnaa warbaahinta noocaasa boqolkiibakeliya waxaan dhahaynaa hadda marsug waxaan dhahaynaa hadda waxaan dhahaynaa waxay tahay sida warbaahinta dowladdu sheegtay madaxweynaha sharciga saxiixay xaflad arrintaas loogu dabaaldegayan wasaaradda faafinta ay ka dhacda waa sidaan kuu sheegay ayd xalfad iska qubisanaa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 a
sharcigan iyo wax ku saabsan ma dhaafsanaan ku dhahay compound ka wasaaradda warfaafinta hadii la raadinayna saxaafadiin waxay ku martiqada barinta inaan balbaxdano wasaaradda albaabada garacdana tiraa war sharciga ma haysan aan dhaxdan taas waa taas waxaan rabaa markaa inaan fursad uga faa'iideysto yasmin wadankan saxafiyinta Soomaaliyeed laga bilaabo 92 ilaa maanta la dilay waxa diiwaanka ku qoran 69 saxafiyin dalka lagu dilay cadeymahooda halkaan ku qoray sanadkii shanaad dalka wuxuu koow ka jiraa Soomaaliya koow kaga jirtaa wadamada aan la ciqaabin oo dadka saxafiyinta dila ay iska joogaan aan la ciqaabin
دول سومالي مسؤوليت بينا كسرنات إني بروتكشن أمني صوتوا الدستور كهلا بتقبك يود دمان قابك أمنيك دوينها سومالي مواطنين أسحفين تكجرا سكان أسحفين دوا مقال إيه كان مسؤوليات اسم قالت دولة دم قالت مسؤوليات اسم أيسن قالا وحكوسو أرض سحر أيرب إني كحكم يسو كعبوريسو ككلا درت إنت يرد جبتا إيه كان خاركم إذا كول الدليل خاركم إذا أسحفين تلدليل وحد اللي وعديمود هنا بدولة كترسم dawladdu ma rabtaa oo ma ka garaabaysaa inay noo timaado oo nala fariisato oo yasmin ay la tiraado war dadkii la dilay waa ka xunaa qoysaskoodii magdhow aan u ogalnaa baaritaan sameeyna kuwii gacan ku dhigleyshan waa qabanayna maxkamadda geeyay dawladdu fadhaysa waxay leedahay dawladdu fiiri iikad dawladdu ma rabtaa inay xafid ku saxafida dilaa waxay rabtaa inay xirto saxafiga warkii sheegay taasi ku aqbalayna halkan waxaan ku hayaa xeerar ee dawladda Soomaaliya qayb ka tahay waxa ka mid ah xeerkan la yiraahdo Johannesburg principles oo sheegaya inay qalad tahay absolutely dawladaha Afrika adduunka oo dhan gaar ahaan Afrika Soomaaliya qayb ka tahay in ay u isticmaalaan xeerar iyo sharciyo arrimo ku saabsan amniga dartiis inay saxaafada iyo aragtida xurta ku caburiyaan dawladda Soomaaliya mas'uuliyadda ka saaray ee arrinta jirta annaguna xeer kasta oo dawladda Soomaaliya ay saxeyd waa haysanaa dastuurkan waa haysanaa haddii qodob dastuur kamid ku xadgudbaan oo saxaafada lagu caburinayn waa diidada maxkamadda aan tageyna waa hor istaageyna xeerarka adduunka waa u socnaa iikaal sababtoo ah waa qeyr sharci waa dastuurka ka hor imaanaya annaga oo rabnaa inaan ka dacwoono dastuurkeenii dalka annaga aan lahayn in qolob meeshan joogta ay burburinaysa annaga rabnaa inaan ka dacwoono waxa kale oo jira oo rabaa inaan kugu soo gogobeeyo adoo maafsan halkan waxaan ku hayaa 18 dhacdo oo saxafiyiin Soomaaliyeed lagu dhibaateeyay sanadkii 2019 dhamaaday waa iskoo 18 waa dadkii waxaan sameynayay ilaa ay hadda dawladdu marabto inay baarto dhibaatada ay geysteen marabto inay ka garaawdo xataa waa ka xunnaa iyo raali gelin inay nasiiso wasiirka waxa inta kala fariisanay war waxaan dhacay wax loo dulqaadan kara ma bal xataa ugu yaraan ka hadla fiiri sunnaha meesha ugu yar waxay tahay xataa markay dhibaato dhacdo inaad tiraad waa ku xumaa xataa inay ka hadlaan ma ogola qolada marka noocaas ah ayaa xeer intay noo keentay inay tiraad waa caburinaa waa idinku xukumeynaa waa idinku sameynaa ganaaxna waa bixinaysa kama aqbali karno runtaa fiican